ريوح سليو ونادي علي ماذا وحير دقيزو أدم كلا وريقيو كتير وديدا ورديقيو تسبيح ديو وحوكا قنوضو ولها علي ماذا وناقيو سماهن لقو باشي ورقيس يدا وعديقي ناديتيو وما الديوانة داني أمضى ويلينو ويلا هاولي مضى سيدا وقلق روبكيو كو عرب شديتي وفورا ورق يدا ديقو أمضى ويلينو ويلا هاولي مضى. وعديقي ناديتيو وما الديوانة داني أمضى ويلينو ويلا هاولي مضى الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن كلمات كورن دونا هدي الله إلهو موضوع عيوان كيسو يهي البيت السعيد كوريغا وناكسن إيا السببها رنتي كيانا كوريغا وناكسن يقويس فرحسن وماركتي كفي كنول نولول فيعن أولا ليال إن قري لديسا أولا قري سدا وحي كمي تاهي نعمو إنك إلهي سبحانه وتعالى وأوين إي أدوام دوسيو تاسرون تي وحي نكد ليشانينا إلهي سبحانه وتعالى وحي شاقي قورك مركو آيات كقرآن كإلهي تلمامي إنو إنو قوك اللات شاكتي إنو قونا مركاسي كو تلمامي إنو قوركو يهي نمعو إلهي نعم إلهي سبحانه وتعالى وإنو قوك اللات waxa uu sheegay ilaahay guurko in maaragtay laga helayo sakeena xasilooni kalgacayl iyo naxariis waxa uu ilaahay sheegay in guurkii laga helayo ubad la jecel yahay iyo ubad ubadkii oo iyagana aad loo jecel yahay aan waxa uu ilaahay sheegay yani guurku inuu yahay min sunnatil mursaleen kullu hada waxaana tusaa guurku inuu yahay ni'matun azima sadradid aya qofka bila guurkaahi uu runtii dareemaya waxa weeyaan wax badan oo runtii dhiba aan waxa uu lahaa nin runtii kelmad markaasi ka sheegaya guur la'aanta iyo maaragtay inay runtii iska darxuma tahay waxa uu lahaa doob doobku ka daawan yahay ka dayacan oo ka darxuma badan oo qofka aan guursan weeye dayacada iyo darxumadaas way muuqataa waxa guurku uu runtii noqonaya nicma min Allah waxa uu noqonaya ayatun min ayati Allah ayad kamid ayadka Ilaahay ee ku tusinaya Ilaahay kamaalkiisa iyo xikmadiisa hadaba qoys wanaagsan oo runtii faraxti ku nool in la hela waa wax uu raadinayo qof kasta oo aqli wanaagsan oo runtii muslim uu raadinayo weeye waana wax maaratay qof kasta ku riyoonayo ee raadinayna markaas walaalayaal waxa la guriga wanaagsan waxa uu aasaasa saddex shay saddexdaba aayada quraanka ayaa sheegtay waa guri degan asakiina waa guri kalgacal leh mawada iyo guri naxariis farabadan taalo arinta noocaas oo kale aan runtii waa wax la sameyn karo oo la gaari karo waxaan runtii ku xiran yihiin intuba suluuka iyo dhaqanka labada qof ayay ku xiranyihiin suluuga iyo dhaqanka iyo fikirka iyo waxa uu runtii qofkani marka horeba guurka ahdaafta uu kala hayo jeedooyinka uu kala hayo ku xirmaysaa hadii marka hore qofku guurka kan hadafka iyo ujeedada uu ka leeyahay ay tahay ujeedo aan markaasi ku saleysnaynta islaamku uu jideeyay guurkaasi laga heli maayo waxyaabahan aynu sheegnay xasilooni iyo kalgacal iyo naxariis iyo runtii rayrayn iyo farxad laga heli maayo sidaa daraadeed laga bilaabo marka qofku maartay uu reerka sameynayo waa in uu isweydiiyaa su'aal
حاد وقرسنيسا وحلو قرسنيا كو إن إلهي سبحانه وتعالى دي لغو عابدو إن لغو دورسونا دو حاران لغو دورسونا دو إن ترانت مسلمين تلبديو أو أبدل راديو إن أدهشو شريكة الحياة قفكي كلو وداغي لهاي نلشا أما نينكي كلو وداغي لها نلشا إن أدهشو إن هنتي إسلا كاشتان أدون كان ريبتي إسا إسلا كاشتان إن أدسو نوليسو سنهي أنبيادا كل هذا ومقاسيد وإسلام كلي هاي قورك لكن هذه وحكة لأي كوكو قفلين بركة قورسان إسا حفلت في عندقو العقر هذه اللهم صل على محمد هب البوا قرص ليس كقرصو ما لها سلاو شيخ شيء أي مركزي يعني أصحاب تماركتي نحفل ده في عنها كوجي مادن وأهداف رنتي مركها ربع عام وناك سنين وقرقي عن مركزي قرص ليس سنين أهداف تيس تصالحان بنيدين شيء جيا وحد عادي لبر دلني يا ربار رنتي قرص دي ومقالة نهر جيسا labadii dhalinyarta ahaa inantii waxay runtii qabsatay meher aan qaali ahayn meher iska jaban bay qabsatay in lagu meheriyo hablihii da'deeda ahaa ama asaageeda ahaa ayaa inantii maagay waxaan ku dhaaheen maxaa ku bahdilay maxaa ku dayacay maxaa lacag badan u qabsan wayday waxaan soo gaaray inaad meher yar qabsatay inaan aqli badan bay ahayd taa inuu sheegayno ee guurka hadafka kale bay ahayd hadafka kale guurka markaas waxa ay tiri in walaalayaal raali ahaada guurkan aan guursanayay anigu lacag maan doonayn laakiin wanaagsan baan doonayay ninkii wanaagsanaa waan helay marka ujeedan guurka kala lacag ma yahayn baatiri laakiin waxa ay qof fiican oo diin leh inaan helo kiina waan helay marka ahdaafta runtii in la wanaajiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay adaba qoyska noocaas oo kale ah ee dadka noocaas oo kale ah ay sameeyaan gabadh maskax badan oo miisaaman reerka hela ee gacanta ay ku dhigto gabadhaasi waxa xaqiiqa inay abuuri karto nolol raaxo leh oo qiimo leh oo aan laga xiiso goynin waxa markaa aynu leenahay si aynu u helo guriga wanaagsan waxyaabahan soo socda inaynu ku dadaalo ayaa muhiima ugu horeyn ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqo guurka waa nicmatun min allaahi ilaahay in loogu mahadnaqo nicamkiisa oo loogu shukriyo si ilaahay u siyaadiyo nicmadaasi lain shakartum laasiidannakum qodobka labaad ilaahay subxaana wa tacaala in lagaga baqo mas-uuliyaddaasi iyo qoyskaasi yacni maaragta in lagaga baqo ilaahayna la weydiisto inuu qofka isaga ilaahay islaaxiyo ubadkana uu islaaxiyo سوجك أما سوجدنا أو إصلاحيه إلهي سبحانه وتعالى إن لويديستو ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما إلهو ماركتي وحاد مركاسي نوهي بيسا أما آد نوغا دكتا أوباد كيغا إيا دومر كيغا إيا رقا يغا إنتبا يعني قار لغو إندقا بوسدو قار لغو إندقا بوسدو دادك وناكسنا إلهي كبغانا إمام نوغا دك ونوغو مركاسي يعني إنها نهو كاميان alla ka cabsigaasi walaal wax badan baa ku hagaagaya lagana maarmi maayo in qoyskaasi ay sidaa sameeyaan waxaad arkaysaa ambiyadii oo ubadkoodii u ducaynaya waxaad arkaysaa markaasi saaso kale saalixiintii marka ducadaasi iyo alla ka cabsigaasi guriga waxay ka dhigayaan mid lagu raaxaysto oo degan oo aad iyo aad wanaagsan waxaa ka mid ah in runtii guriga lagu akhriyo qur-aanka oo waxa weeyaan gurigu noqdo guri quraan marka lagu akhriyo si shayaadiintuna uga dheeraato barakada qur-aankana gurigu uu helo arrintaasina waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii mar walba aynu soo dhaweynayno dadkana aynu kula talinayno in guriga lagu akhriyo qur-aanka oo qof yar iyo qof weynba wardi lagu samaysto guriga markaas waxyaaba waxaa jira runtii lagu sheego markaasi culimmada markaasi tarbiyadu ay ku sheegaan مفاتيح التفاهم بين الزوجين فرياشة فهمك إسفهمك لبدا قف أما لبدا لماني إن إسفهمان فرها أوا إلا أفر شيء هيا رنتي أنا هل كنت قري وحكم دا الحوار لبدا قف حيث يسكو فهمان ودا هذا الكا إلا ودا هذا له ودا هذا الكاسنا وإن ليس فهمه
dadku dad badan baa wada hadlay laakiin aan isfahmaynin marka in la isfahmo oo wada hadal la isku fahmo oo qof waliba uu si saraaxatan wax u diidayo wax u doonayo u sheegaa waa arrin aad iyo aad u muhiim ah inta badan runtii waxaa laga cawdaa cabashadu ka timaadaa waxa weeyaan si caynkaas uu ila hadlay sidana markaas soo kale yaani wax noocaas oo kale marka waxay leeyihiin culimada tarbiya waa in labada qof ay wada hadlaan xiwaarkuna wuxuu ka mid yahay min ahmi mafatiix tafahum bayna sawjeed sidoo kale sidaa aynu u baranayno wada hadalkaasi iyo qaabka aynu u wada hadlayno oo runtii ku dheehan qaab wanaagsan hadal wanaagsan ayaa waxa kaloo iyana aan meesha ka marnayn inaynu isdhegaysano inaynu isdhegaysano oo arrintaasina waa arrin aad iyo aad u muhiima haddii marka sawjadaadu ay kula hadasho aad mataltilaah waad hadal badantay anaga aamuso runtii waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad maaratay u hooseysa iyo thaqaafo liidato bay noqonaysaa sidoo kale marka adigu aad hadlayso waa inay markaasi ku dhegaysato dhegaysigaasina waa mid aad iyo aad u muhiima nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a ayaa runtii waxa ay uga sheekaysay mid ka mid ah dumarkiisu waxay uga sheekaysay yacnii 10 dumar ah oo dadkii hore markaasi ah oo markaa ka sheekaynaya raggooda oo 10 dumari isugu jiraan qaar raggooda ammaanaya iyo qaar raggooda dhaliilaya markaa sheeko dheer oo 10 qof inta laga sheekaynaayo nebigu waa dhegaysanayay sallallahu calayhi wasalam markii ay dhammaysayna nebigu wuxuu u sheegay hadal ay ku faraxdo oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa markaasi uu sheegay hadalkaasina waxa uu ahaa sheekada ay ka sheekaynaysa caayishi waxay ku soo dhex dartay gabadh umusarci la odhan jiray oo ninkeeda ammaantay aada u ammaantay dumarkii markii ragga ka sheekaynayeen markaa laakiin waxay tidhi maca alasaf markii dambe wuu furay markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi sheekadii marka dhammaysay waxuu yidhi waxaan anigu kuu noqon doonaa abuu sarci oo odayga yacni islaantaa yacni ammaantay odaygeeda ahaa sida abuu sarci ayaan kuu noqon doonaa uu gabadheeda u ahaa waa nin gabadhiisa wanaajin jiray laakiin qadarka markii dambe furay laakiin buu yidhi anii laa udalliquka laakiin ku furi maayo buu yidhi intaa waa ka arreebayaa waxaan kuu noqon doonaa ninkaa wanaagsan ee gabadhiisa u wanaagsanaa laakiin cilada aad ku sheegtay xagga dambe aad ka sheegtay inuu furay hayra anii laa udalliquka laakiin ku furi maayo furistaasi waan kaa diinay isdhegaysigu waa mid aad iyo aad u muhiima miftaaxa labaad waxaa lagu sheegaa alixtiraam in la is-ixtiraamo ixtiraamku waa shay qofka ibni aadamka uu jecel yahay wakadalika ibnu aadam qof kastaa wuxuu jecel yahay ixtiraam in la ixtiraamo waxaa kaloo qofku uu jecel yahay qofka ixtiraama qofka ku ixtiraama aad baad u jeclaanaysa saa daraaddeed bay culimmadu waxay leeyihiin ixtiraamku waa xaajo ku abuuran qofka sida uu ugu baahan yahay cuntada iyo sharaabka ayaa wuxuu ugu baahan yahay in la ixtiraamo maadaama uu yahay baahi ku abuuran qofka in la ixtiraamo oo aad baad iska jeceshaxasaa dadka ibnu aadamka inay ku ixtiraamaan maxaad u malaynaysaa labadii isqabay baahi inteeleg bay u qabaan inay is-ixtiraamaan oo ay markaasi si wanaagsan isu ixtiraamaan aad bay ugu baahan yihiin marka ixtiraamkaasi labada dhanba uu ka imanayaa iyo istixgelintaasi iyo is-ixtiraamkaasi iyo markaasi qofka inaan la yaraysanin inaan la xaqirin inaan la duleynin in hadalku qiimo uu yeesho arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiima saa daraaddeed baa waxay idhaahaan ixtiraamka labada qof waa sirun min asraari sacaada sawjiya waa sirta keeni karta in qoys wanaagsan la helo oo isjecel waxay dhahaan calaamaadka lagu garan karo in meesha ixtiraam jiro waxaa ka mid a sidaa aynu sheegnay al-insaad in qofka aada dhegaysato oo dhugato marka ay xaajiyadaadu hadlayso ama marka adigu aada hadlayso inay ku dhegaysato dhaqankaasi waa dhaqan dadkii soomaalidu ay lahaan jireen ee hore hadday iminka nin weyn baad iskala hadlaysaa adigoo maarag saasoo kale markaasaa lagaya inuu mobilkaaga mashquulo hadda waxa weeye runtii waa dhaqan aad u kharriban wey waxaa lagaa gabadhaad baa kula hadlaysaa waa hadal badantiya soo gaabi ama waanu sii soconaa inookaad markaad noo sheegi doontaa waxyaabaha soo dhame waa waxyaabaha runtii isku dhucu ka yimaado sax maaha arrintaasi nebigii maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam nebigeenii khayru khalqillaahi ayaa caayisha isagoo nebiya muu idhaaha nebi baanu le waxaanoo kale uma baahnine samadu waxay looga yimaadaa iska haysa sheeko dumartan weliba sheeko dumar bay ahayd inagu sheeko dumar baynu dhacay sheeko dumar buu nebi maxamed saacad wax ku dhow dhegaysanayay muddo dheer dhegaysanayay
adigoo markaasi xaalkaaga ilaahay og yahayna waad waxaad leedahay warkaa iga soo gaabi. Waa markaa in la isdhegaystaa, waa muhiim jiddan in la isdhegaystaa. Wakadalika waxay leeyihiin yani markaasi culimmadu waa in qofka aad dareensiisa inaad raalli ka tahay oo aanad runtii karhanayn hadalkiisa iyo markaasi agjoogiisa, midna aanad karhanayn bal aad raalli ka tahay, yaa waa inaad dareensiisa markaasi. waxaa kale oo ilaahan culimmadu waxaa keeni kara yani ixtiraam, ixtiraamka waxaa keeni kara ama meesha in laysku ixtiraamayo yani ka muuqanaysaa waxay dhahaan waa almushaarakatu fi lmashaacir lmufrixa walmuxsina, waa inaad la dareentaa sawjkaaga ama sawjadaada kolba yani kaa doontaba dhaho waa in la wada dareemaa, wixii lagu farxana lagu wada farxaa, wixii murugo gelinayana waa in laga wada murugooda. Gabadhaadii baa matale faraxsan, waa inaad la faraxdaa. Ninkaagii baa faraxsan, waa inaad la faraxdaa. Ninkaagii baa murugaysan, waa inaad la murugootaa. Saasoo kale arrintaasi waa waxay ku tusinaysaa meeshii in tafaacul jiro, tafaaculna jiro. Waxyaabaha runtii keenaya waxaa ka mid ah addifaac, yaa inaad difaacdo. Haddii matalan wax laga sheego sawjkaagii inaad tiraa ninkayga haiga caayna, ninkaygu waa nin wanaagsan, malaa dhinac kala ka aragteen, gabadhayda haiga caayna, ukaadiya, gabadhayda dhinacyo badan wanaag badan baan ku haystaa, malaa xagga xun baa ka eegteen. In la difaaco marka yacni qof yacni sawjkii ama sawjadaadii wax laga sheegayo waa inaad odhan wallahi haayo dhib baan ku qabaayo, midin kaar qabtay waa ilaahay ii keenay, iyadanugu aanay odhan markaasi wallahi waa saa aad sheegteenoo waxa weyaan gurigaba kama soo qoracdo. Subxaanallah, hada yacni maaragtay waa arrin aan fiicnay weyn. Waa inaad markaasi difaacdaa tidhaahaa waxa weyan malaa idinka wax kale idinka tuseene annaga khayr nagama madhna, khayr badan baanu hayna waayahay. Waxay leeyihiin markaasi culimmadu waxaa ka mid a in meesha ixtiraam jiro in naqdiga waxa la yidhaaho aad iska ilaaliso. Haddaad qof dumara tahay inaanad ninkaaga dhaleecaynin, haddaad rag tahay inaanad xaaskaaga dhaleecaynin, oo meelaha aanad ka odhanin xaalkayagu waa qasan yahayo yacni waxa weyaan gurigii dhibtaasaa nagu haysata kaa iyo kaa, waxa naqdiga la yidhaaho inaad ka dayso qofka ilaahay kuu keenay rag iyo dumarkaa doonto ahow, waxaa la yidhaha dhaleecayntu ma wanaagsana. Waxaad arkaysaa nin cabasho badan oo meelaha ka cabanaya, xaaskiisi buu ka cabanaya. Waxaad arkaysaa gabadh cabasho badan oo markaasi meelaha ka cabanaysa oo ninkeedii dhaleecanaysa. Miyaanay ogeyn warkani inuu nacab iyo gacalba gaadhayo? Miyaanu ogeyn caruurta aabahood hadday maanta nusqaan ku sheegto inay ceeb u soo heyti tahay? Miyaanu ogeyn ninkani gabadhiisa hadduu nusqaamiyey inuu markaasi noqonayo nin runtii caruurta hooyadood ceeb ka sheegay oo hadhow hablaha aan laga soo doonaynin? Wallahi waa tii uu ka sheekan jiray ninkaasi baa dhashayo. Subxaanallah, waa arrin aada u liita wey. Marka arrinkaana waynu ka digaynaa, waxaan leenahay sax ma aha ee halaga dheeraado. Waxaas oo kale haddii la doonayo guri wanaagsan oo farxad leh oo aada iyo aada u qiimo badan, waxay ku sheegaan mafaatiixda la yidhaaho ama furayaasha fahamka labada qof inay isfahmaan, inaad ogaato nin yahow ama gabadh yahay, inaad ogaato annahu laysa hunaaka usra mithaaliya, inaanay jirin qoys boqolkiiba boqola oo wax mashaakili aanay haysanin, inaad ogaato arrintaasi. Arrintaasi waxay kaa caawinaysaa duruftaada inaad la dabaalato. waxaad naftaada u sheegtaa geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Soomaalida maahmaa waxay dhahaa geed walba in gubtaa way hoos taallaa, guri walba in dhibaato ugu filana way taallaa, guri walba mushkiladu way ka jirtaa, laakiin sida loo xalinaya baa kala duwan. Qofna waa kan iska cabaadaya dibadda usoo bixinaya wixii, qofna si xigmad leh buu u daweynayaa. Bal aynu eegno guryihii nebiga sallallahu calayhi wasalam, ma ka jireen wax mashaakil mise kamay jirin? Maya mashaakilku way ka dhacayeen guriga nebiga sallallahu calayhi wasalam? Guryaha nebiga mushkilaadku way ka dhacayeen, laakiin waa xalinaya nebigu sallallahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa caaisha isagoo nebiguna la fadhiyo rag kalena ay joogaan, ayaa guri kale waxaa looga keenay cunto yacni xeedho ku jirta oo markaasi dee nebiga loogu keenay markaasi dee hadiyad ahaan ama dumarkiisi kale ay soo kariyeen. arrintaasi kolley curfiga, xataa curfigeenna way damqaysaa qofka. yacni gurigii uu joogay sawjku oo gabadhii kale ee dariirada ahayd maaragtay lala qabay inay cunto keento gurigaa, waa arrin taabanaysa dumarka nooc kasta ha ahaadaana way taabanaysaa. caaisha way iskala garan weyday, arrinta way ka xanaaqday. cunto udgoon leh oo wanaagsan oo guri kale laga keenay, isla gurigeediina uu joogo nebigu, hadiyad kasta ha ahaatay, laakiin arrinkaasi waa arrin ay aada u dhibsatay buu noqday. markaa dhulkay ku dhufatay xeeradii, nebiguna waa fadhiyaa, rag kalena wuu fadhiyaa, dhulkay ku dhufatay. nebigu sallallahu calayhi wasalam, adu maxaad odhan lahayd xaaladda ayada? yaa waar way ceebaysay,
rag baa marti baa ii joogtay markaasi waxaa igu samaysay waxa weeyaan yacni meel bay kaga dhacday waxaasoo kale miyaa la arki karaa dee runtii waa nebigu wuxuu yidhi kelmad baa ka soo baxday kelmadaasina waxay garat ummukum dhib male hooyadii wuu yar hinaastay dhib ma laha xeerad wuu yar dilaacday xeerad buu soo qaaday cuntadii weel kaga riday kale xeedho wanaagsan oo xeeradaha u dhigantana wuxuu yidhi gabadhii kale u geeya waxba ha dareensiinina xeedhadu waa beddel xaashiyadun baa iska jabisay xeedhadeedii tan unbaa loogu bedelay gabadhii kale u gee buu yidhi gabadhii markaa xeedhadeedii cuntadiina waa la cunay nebiguna wuxuu yidhi qaarat ummukum hooyadin waa hinaastay wax mushkilada weyn ma dhicine hooyadin way hinaastay yaani dumarka nebigu hooyooyin bay inoo yihiin markaa raggii la joogay ciddii la joogtayba wuxuu ku leeyahy hooyadin way yar hinaastay wax mushkilada weyn ma jire sidaasuu ku daweeyey billaahi calayka maxaad ku daweyn lahad adigu mabud baad soo qaadan lahayd talow talow maxaad odhan lahayd gabadhan halayga soo maa saasoo kale waan dareemi karnaa shucuurteenna aad bay arrintaasi kuu taaban lahayd laakiin la soco guri walba inay mushkiladii ka jirto laakiin la xaliyo sida loo xaliya baa kala duwan midna markiiba dabadda usoo boodaysaa midna waxa weyaan si wanaagsan oo xigmad leh ayaa loo xalinaya ayaa loo xalinaya waayahay nin soomaaliyeed baa gabadhii isku tiri baa la yidhi war waxay caynkaaya caynkaaya caynkaa nacaskaay warqadaydiisi markaasuu dabeedna wuxuu yidhi heblaayoy horta hadalkaa caydaa cadhaa kaa keentay nacas baa tahayna waxaan kaa yidhi waad ogtahay inaad nacas ahaynoo dee reer hebel oo dhan caaqiluma noqdeen warqadaydiisiina waxaan kaa yidhi xaggaasaan egayo xaggaasaan egayo xaggaasan oo reerkaaga wax ku dhaama waan garan waaye iska fadhi buu yidhi markaa gabadhaas maxay samaynaysaa way kacsanayd waa caynkan waa caynkan runtii waa xigmad weeye iyo xalin khilaaf mid kalena waxaa yidhi habeenkii buu ka seexan waaye ilowba ilow warqadaydiisi ilowba ilow warqadaydiisi ilowba ilow markaasuu deedna warqad buu ugu qoray baa la yidhi gabadhaas waxba may akhri jirin hiyo laa taqra waxba may akhri karin markaasuu yidhi inii lawxibuka gabadhaydii baata waan ku jeclahay aad iyo aad hoobu yidhi warqaddii intuu laalaaday waa tani bal hadday wax ku taraysa hayso gabadhi markii hore in la furay bay u qaadatay dabadeedna way xoogay alaabta bay diyaarsatay naag la furay fadhuula waxay diyaarsatay alaabteedii maamaha soomaaliyeed wey naag la furay fadhuula macnaa waa inay dhaqaaqdaa dabadeedna alaabtii intay xidhxidhanaysay ayaa mid u xaqrayay sabab usoo wareegtay markaasi deedna meel yaroo gaara ayay kula faqday waxay tidhi ninka waanu kala subxaanalaysanay warqadeedina waa tino warqadii buu dhiibay maabalkan bay tii bilaayaad sheegtay bkeen warqadii bay akhriday naaninku kuma furin wuxuu ku yidhi waan ku jeclahay markaasay dabeedna yaabtay iyadoo qoslaysa bay ninka u timi qolkiisii ugu timi markaasay raalli gelisay waad iga badisa bay tidhi arrinta markaa markaa guri walba mushkiladu way taallaa laakiin sida loo xalinayo ayaa kala duwan markaa mashaakilkeena aynu hoos u xalisanno hoos aynu u xalisanno dabaddan ayay inaanu soo saarin dabaddan ayay inaanu soo saarin arrintaasi waa miftaaxa labaad waxa weeyaan inaad waaqica ogaato in guri walba mushkiladii ay ka jirto arrintaa u sheeg markaas naftaada waxa kalood ogaataa qof kasta inuu leeyahay meelo uu ka xanaaqo oo aan loo dhowaan karin saa daraaddeed waa inaad ilaaliso meelaha gabadhaadu aanay maaratkaa runtii ay dhibsanayso waa inaad ilaalisa meelaha ninkaagu dhibsanaya waa inaad iska ilaalisa waxyaabaha uu ka xanaaqo waa inaad iska ilaalisa waxaa la sheegaa oo la wariyaa gabadh baa la yidhi qoys runtii caalamkan soo maray ayaa wuxuu noqday qoyska ugu fiican xagga wada dhaqanka iyo cilaaqa sawjee ugu fiican dena gabadhii baa la waraystay waxaa yidhi ninkani waa isla gabowdeen haddana maba kala xiiso goysaan sababta waa maxay waxay tidhi keliya waxaan sameeyaa waxaan ninkaygu markuu ila hadlayo uu maaragtay wax igala hadlayo waan dhagaystaa markuu xanaaqsan yahay waan ka foorursadaa hadalku ma celiyo markuu faraxsan yahay waan la farxaa marka uu maaragtay yani murugaysan waa la murugoodaa waxaan ilaaliyaa dareenkiisa iyo shucuurtiisa ayaan aada u ilaaliyaa taasi waxay sababtay markaa inay ku gaboobaan kalgacal ilaa ayo waqti waxaa la sheegaa markaasi mafaatiixda markaasi runtii fahanka ama waxyaabaa laysku fahmo waxaa ka mid a cadamu tadakhul darfun thaalith inaanu qof idin soo dhex gelin daraf saddexaad inaanu hawsha soo dhex gelin oo macnaheedu ay noqonayso
wixii mushkiladeedu ku yimaada inaad idinku xalisataan. darafkaas saddexaad ama dhinacaas saddexaad ee hawsha soo gelaya inta badan wuxuu sii fasahaadinayaa ama sii faafaysa runtii wax badan oo aan fiicnayn. halalaqal hawshaa baxday dad kale ay sii gaadhaysaa, qoyskaasi way saystaan, arrintaas ma fiicna. marka gabar yahay hawu sheegin dhibta adiga iyo ninkaaga idin dhex marta, walaashaa hawu sheegin, walaalkaa hawu sheegin, aabbaha hawu sheegin, hooyadaa hawu sheegin, ilaa ay noqoto wax laga maarmi waayo mooyaane. waxaa ka fiican in laydin xalliyo dhibtiina, waxaa ka fiican inaad idinku xalisataan. laakiin hadday runtii aa maaro u weydaan, dee markaasi waa la sheegayaa haddii maaro loo waayo. laakiin wixii maaro loo helayo runtii in la helo wey. laba kelimood waa la isu qabanayaa. gabadha haddii alaabta urursatay tiraa reerkayga baan u tegayaa, runtii ma fahamsana maqsadka guurka, ma fahamsana. waa inaad joogtaa ood hawshaada gurigaa ku dhamaystaa. runtii walaalayaal, waxa aan ugu dambeyn ku soo gunaanadaynaa, waxaa markaasi muhiima inaynu ogaano furuuqda inoo dhexaysa iyo farqiga inoo dhexeeya iyo inaad kala duwan tihiin qofkan ilaahay kuu keenay. dabci ahaan baa u kala duwan tihiin, abuur ahaan baa u kala duwan tihiin. ilaahay subxaanahu wa tacaala laba qof buu idinka kala dhigay, wamaca daalika qof kastaaba dabaaci gaara buu leeyahay. arrimahaasoo dhan in tixgelinteeda la siiyo oo aada markaasi dhinaca wanaagsanna runtii si fiican u aqbasho, dhinaca salbiyaadka ah ee aada markaasi nusqaantu ay ka jirtana sidii loo kabi lahaa in aada iyo aada looga shaqeeyo ayaa runtii muhiima oo aynu dardaarmaynaa. waxa aynu runtii dardaarmaynaa in qofka aada ku abuurto athiqa, waxaa la yidhaha kalsoonida. kalsoonidu waa ta nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam aan soo sheegay ee uu leeyahay intuu sheekadii ka dhagaystay, waxaan kuu noqonayaa dadka aada ka sheekaysay ninkaa gabadhiisa jecla ee abusarci la odhan jiray oo kale kufurina maayo. waa thiqa iyo kalsooni uu siinaayo qofkan dumara. gabadha waa inaad runtii, maadaama oo inta badan ay dumarku u badan yihiin waxay ku shaqeeyaan cawaadif iyo rabitaan iyo markaa waxa weeyaan doonis iyo inay ka maaratay yacnii, waa inaad runtii mas-uuliyadda boqolkiiba inta badan ninku uu qaadaa oo uu runtii waxa weeyaan reerka siduu u maamulayo uu aada iyo aada u ilaaliyaa. nebiguna sallallahu calayhi wasalam waa kii lahaa dee dumarku waxaa laga abuuray feer qalloocda, feerdhaa qalloocdana inaad la toosi haddaas tiraa toosi waa ay jabaysaa. in runtii ninku mas-uuliyaddiisa uu guto ayaa aada iyo aada u muhiima. waxyaabaha runtii keena sacaadadu way badan yihiin. qofka ninka ahi waa inuu runtii abuuraa jawi aada iyo aada u wanaagsan. matalan guriga oo kale markuu soo gelayo waa inuu faraxtu kusoo galaa. dhibtii suuqa kaa soo gaadhay reerku kulama oga. waa inaanad ka goynin caruurtaada iyo reerkaaga dhibtii guriga dibadda kaa soo gaadhay. waa inaad adigoo faraxsan guriga timaadaa, caruurtaadii salaamaya dhunkanaya, reerkii waraysanaya. arrimahaasoo kale waxay keenayaan in markaasi reerkan uu reer wanaagsan noqdo. waxaa la doonayaa markaad guriga timaado inaanad qolis ku qafilin oo aanad odhan iga qabo iyo iga aamusiy caruurta, intuba way naga dhacdaa, sax maaha. laakiin waa inaad la qaybsataa qaylada caruurta iyo dhibta caruurta qofka kan ilaahay kuu keenay. waa inaad la qaybsataa saacadda aada timaado aada kusoo talagashaa inaad la ciyaarto oo aada toojihiso oo aada u sheekaysto. walaalayaal, wax badan baynu odhan lahayn, laakiin kolley waqtiga ayaa yar. waxaan kusoo gebagabaynayaa waxay kusoo ururaysaa sacaada sawjiya in ilaahay subxaanahu watacaala laga baqo, diinta ilaahay lagu dhaqmo, qof kastaaba qofka kale xaqiisa ilaaliyo. ayay runtii kusoo ururaysaa inaynu ku dayno nabigeena maxamed sala allahu alayh sida uu la dhaqmi jiray aswaajdiisii, sida iyagu ula dhaqmi jireen. arrinta ay kusoo ururaysaa waa arrintaa. waxyaabahan kale aynu sheegaynaa kolley waa farsamooyin. waxaanad moodaa runtii wax fara badan hadda iminka oo mashaakila oo soo kordhay baa jira, baalkaa mobeelkaa baa jira. runtii waxa weeye dhib badan ummaddii ku haya. ninka guriga buu soo gelayaa maanta oo dhan waa maqnaa, markuu soo galayna mobil buu ku foorarsaday. cilaaqad iyo runtii maaragtay wada hadal meeshii waa yaraanayaa. labadii qof inay markaasi runtii wax badan oo madmadow soo kala dhex galo ayaa laga yaabaa. waxaa laga yaabaa qofkii dumar ahaan ay kuu qaadatanad cid kaleba la hadlayso oo aad maaratay dad kale kala maamulayso. marka waxyaabaha soo kordhayna waa ka mid mobeeladaasi. reero badan bay dumiyeen, waqti badanna way naga qaateen, dubudhac badanna way nagu rideen. waxaan dardaarmayaa in insha allahu tacaala la dadaalo
هذه أدب أمهات سنتين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وناقي سمان لقب شي ورقي سيدا وعدي نديتي وما ديوانا داني أو ضوي لينو ولا علم ذا.